بسم الله الرحمن الرحيم داوود الحا كسور و تابرانج كلا بورك جناسجا تضاد كيمرات كداوتان ششدة مقلبة هي ام 24 تي في تضاد كبرانج كو حمرتي و فرحية ايفا ازو اهلا بو قبلوضو ولا لا اونا اه اساسها اف ديسان او لغو نشق دايو اي دارك الدمر فرحية كسور وينا يكسور و تابرانج كلا بورك جناسجا تضاد كان ee marka hore waxa wax inoo sheegtaa taariikhdiina oo kooban ee xaruntan goorta furteen ee xaruntan waxa furantahay muddo 3 bilood ah ee waxa ku shaqeynayna dharka sida cabaayadaha saakooyinka boorsooyinka ee shaqeynaynta waa safiican waxa kugu dhali marka inaad furtaan ee xaruntan inaa haanti horto inaad dhisan gar noqono ama shaqeeyo ee qasatan aan aad aan u jeclahay فإذا ويجي هو ريس ولا شيء ويحس مين جرت عبايدها مددر وحكي معنا ود منك عرفت ود من كمية سيد السعودية كا وحواح إنه غشك تا أذيجي ذا أتقبطان أذيجي ذا أتقبطان وحكي مده عبايدها ساكوين كا ساكوين كا سيد عروس منك ساكوين كا خلي جبين تا حلف ذها إن الديسان وقف كم بنو لي ما دو أما أنا جاي يعني عن فكرة هنا عن لقب صنو xirfadan dalka dibadiisa ma ku soo baratay mise gudaha dalka abaayo dalka dibadiisa ka soo baratay xageena ku shaqeyn jirtay laakiin aniga halkaan ku bartay dharka aadna shaqadeysaan qofka isiga ma la iimaanaayo dharka mise idinka heesaanba dharka anaga heena badana laakiin qofka markuu dharka la yimaado oo design la yimaado isla designka uu dalbado aan u sameeyna qofka markuu rabo inuu business sameesto muxuu u baahan yahay inuu lacag fara badan heesto mise intuu heesto qofka xirfadiisu ku sii bilaabi karaa aantii horta haddaa wax jeceshahay oo kaa go'antahay inaad wax sameyso weliba waxaas ay hobigaada yihiin ma u baahna lacag laakiin waxay u baahan tahay juhdi badan iyo inaad waqti dheer gelisaa iyo daal gabdho badan oo waxaa jira oo jecel inay businesska ama ay kusoo biiraan laakiin lacag haysanin dadkaas waxaa u sheegaysaa run ahaantii gabar weliba waxay jeceshahay inay sameyso qasab maahan inaad lacag heysato qasab maahan inaad sabood badan aad heysato muhiimadda waxaa waaye inay wax kaa go'an tahay haddii wax kaa go'an tahay waa samayn kartaa ma jiraan marka adii walaashaa markaa fikirkan la imaadeen cid garab idinku siisay run ahaantii horta garab la'aan waxba lama ahan laakiin dadaalka boqolkiiba boqol anagaa laheyn iyo daalka si fiican waxa waxay nooga sheegtaa marxaladaha kala duwan ee xaruntani soo martay ahaantee marxalada kala duwan ee soo martay sida abaayo gurigii ku sameyn jirtay aana sidoo kale guriga ku sameyn jiray markii dambe waxaan go'aansanay inaa yacni fikraddeyna aan maxay ahayd meeshaan keenno oo dukaankan hadda aa u jeedid oo iska yar ah aasaasano intaa xirfadan aa ku shaqeys intaana bilaan shaqooyin kale adii walaashaa soo qabateen ma jireen shaqooyin kale haa sacuudiga ka shaqeyn jiraane shaqooyin kala duwan waa ka soo shaqeeyey laakiin inaad designer noqdo ama dharkana shaqadeeyo aan jeclahay jiraan galaasiyo ama fasalo aad bixisaan maya laakiin si fiican dad badan naga codsadaan customer-keena boqolkiiba boqol inaan designka waayo xirfadan waa xirfad waddanka ku cusub awal horena maba aad looma aqoonin ama waxaa laga dhigi jiray wax oo maxay ahayd haa rajada ama hadafkaa ka leedahay xirfadan waa inaa intee run ahaantii horta haddaa hadaf ka lahayn meesha ma imaa lahaynin hadaf weynaa ka leenahay hadafkaas oo ah in soomaaliya dhan gaaro xirfadeena in xarumo kale aad samaysataan haa waa ku rajo weynaha weliba insha allah gabdhaha kale oo gobolada jira maxaa talo u haysaa iyagana wallaahi gabar weliba gobol ha jirto meel dheer ha jirto in ay wax hadii jeceshaan uma kale inaad ka furataan gobolada si gabdhahaas ay ugu faa'iidaystaan haa waa rajaynaynaa inaan gobolada hadaba waa u dhiibnaa inaan gobolada xarun ka furano xarumon oo maxay ahayd dharka lagu sameeyo iyo xarumon yacni galaasi aan ku bixinabo rajadeena waaye wax caqabad ah ma jiraan bulshada dhexdeeda idinkaga imaado wallaahi wax caqabad ah ma jiraan soo dhaweyn inkastoo bulshada si fiican aynoo aqoonin laakiin intaa aragna aad iyo aad inoo soo dhaweeyey waxaa jira gabdho badan oo soomaaliyeed oo gudaha dalkana lagu sugan aaminsaneyn in gudaha dalka shaqo aalin gabdhahaas oo kaleeto maxaad u sheegaysa ama fikir aad u reebayso ma jiraan wallaahi
si hadda sheega waayo qofka wuxuu jecel yahay ama wuxuu waa sameyn kartaa uu sameyn kara ma aha in dalki waxyaabo badan uu ka xiraayo muhiimada waxa waayo waxa inaad jeceshahay inaad waqti gelisaa oo juhdi badan gelisaa ka bacdin waa helaysaa dad ku soo booda yani ama dad waxa aad jeceshahay kula jeclaado inta aynu igni su'aalin ma sanfahay waraasigaaga aan siisay inta aan jeclaan lahaa barnaamijka abuurka ganacsiga todobaadka inaan ku soo gabagabeeyo inta ku kulmi doono barnaamijyadeena xiga sida ay nabadgelyo saaxiibaya.